dhacdo naadir ka ah guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday dowladda magaalada Gaalkacyo. Dhacdadani ayaa ah kadib markii Lamaane isguursanayay ee arooskooda u wareejiyeen quudinta dadyooga ku soo barkaca dowladda magaalada Gaalkacyo isla markaana abaarta ay ku dhufatay. Lamaanahan isguursanayay ayaa lagu kala magacaabaa Liban iyo Caasha ayaa quudin u ka geystay dowladda magaalada Gaalkacyo ayagoona ka baaqsaday arooskii iyo damashaleynta. Waxayna lamaanayaasha sheegeen in lacagihii uga bixi lahaa arooska iyo damashaleynta ay u soo wareejiyeen quudinta walaalahooda abaarta ay ku dhufatay isla markaana ay ka laysay xoolo fara badan. Lamaanahani ayaa sameeyey dhacdo naadir ka ah guud ahaan dalka Soomaaliya isla markaana horey u sameynin lamaanayaasha Soomaaliyeed. Hadalhaynta guud ahaan dalka Soomaaliyeed ayaa ah dhacdadani. Guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa haatan ka taagan abaaro xoogan isla markaana ay galaafatay xoolo farbadan iyo waliba dad shacaba. Wixii ku soo kordhay wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan.